guurka iyo tirtirsiintiisu waa wax naftu iska jeceshayba. Marka hore iyadoo cunno lagugu tirtirsiiyey, waxun waxun haddii lagu dhaha ka war, awal baad u heelanayd. Guurkuna waa sidoo kale, laakiin dhaqanka qofka muslimka ah gurigu wuu ka muuqdaa. Umamkuna, jiritaanka ummadeedna waa guryo laysu geegeeyey. Guryuhu hadday degan yihiin oo xasiloon yihiin oo ilaahay cabsidiisa ay ku maran tahay, ummaddoo dhan baa xasilaysa. Guryuhu hadday karayaanna waxay u badan tahay inaan dadkuna degin. Sideedabana bini aadamku xuquuq kuma wada socdo. Xuquuqdu waa wax adag. Haddii lagu yidhaahdo xaqayga halkaa dhigadna xaqiisa halkaa dhig, laba qofba bini aadam waa adagtay. Laakiin bini aadamku wuxuu ku wada socdaa in lays ixtiraamo, laysu tanaasulo, oo lays dhammaystiro, oo dadku ay isdhammaystiraan. Sida daraaddeed xuquuqda qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ku soo aroortay inta badan waa xuquuq si mutlaqa u waramaysa. Wawacaashiruhunna bilmacruuf baa ilaahay leeyahay. Wacaashiruhunna bilmacruuf, haweenka waxa kula dhaqantaan baa ilaahay leeyahay macruuf, wax curfiga ku fiican oo la garanayo sama kula dhaqma. Samahaasi wuu joogayaa xataa marka la kala tegaya baa ilaahay ku tilmaamay. Faidaa balagna ajalahunna faamsikuhunna bimacruufin aw faariquhunna bimacruuf baa layidhi. Xataa haddaa kala teg gaadho waa in macruuf lagu kala tagaa. Marka asalku waa in macruufka lagu wada joogaa, ninka iyo gabadha. Xuquuqda ka dhaxaysa bad waa xuquuq maadiya, xuquuq maadiya. Masalan sadaq baa kugu waajibay, nafaqa kugu waajibtay, sakan baa kugu waajibay, iyada furaash baa ku waajibay. Waxaasoo dhami waa xuquuq maadiya, waxna waa xuquuq ka gedisan maadada oo ah dhaqan iyo akhlaaq iyo bini aadamku siduu wada joogi karo. Bini aadamku wuxuu ku wada joogaa waa akhlaaqda. Markay dhalintu isguursanayso, waxaan dhahaa qof waliba kareem buu ismariyaa, labeentiisu sheega. Intaada jocjocornimada waad qarsataa un soo maaha. Cid kor u soo qaadoo tidhaahdaa iinahana waan leeyahay ma jirto, nin waliba fariidnimadiisa iyo inuu ragga ka laga qaatay yahay buu sheegaa. Habluhuna sidoo kale. Laakiin marka guriga la tago, real life baa la galaa. Nolosha dhabtaa kumaa tahay, markaasaa la ogaanaya. Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay? Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay bay yidhaahdaan. Waa weedhi cumar laga soo naqli jiray. Qofka waxaad baran kartaa bay yidhaahdaan. Marka aad safar wada gashaan, idan isku keen xidhee wax idinka dhexeeyaan, ama marka jabad wada degtaan bay yidhaahdaan. Marka isku degaan noqotaan, de qofka dumara isku degaan baa noqoteen, qol yar baa u wada hoyateen. Saa daraaddeed xuquuq badan badan baa laysku leeyahay. Ninkuna wacaashiruhunna bilmacruuf baa la yidhi, iyadana waxaa la yidhi walahunna mithlu ladii calayhinna bilmacruuf, iyana inta lagu leeyahay in lamidoo macruufa bay leedahay. Walirijaali daraja baa markaa la tilmaamo. Ninku mid dheeraada buu leeyahay, oo waa maxay? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala allahu. Aayaddaasi intay tilmaamayso rijaalku waxa ay dheer yihiin gabadhee quri wax weeyaan marka guriga la joogo, inay qiwaamatul bayti leeyihiin, guriga maamulkiisa inay leeyihiin. Waxaan idhaahdaa idaaradda reer galbeed iyo sida wax loo maamulo aad bay ugu guulaysteen. Meel qura, shirkad qura bay diideen idaaraddeedii, shirkaddaasina way ka burburtay galbeed oo dhan. Galbeedka markaad nimanka reer galbeed ee culuumul idaara inoo soo waariday ee waxaan la daraasayay tirada badan la keenay, hadday shirkaatay, hadday dowladatay, hadday muasasaatay, hadday system idaariya, hadday organization tay, system idaariyo aad u fiican bay leeyihiin, hierarchy leh, kala koreeya, cidina maamusho, cidina taxadka ku jirto,
او دبي تنا لك على دمبيو ميل بي دي دين لك على دمبيو و غوريا غورو كلا سرين مالها بيدا نك يي غبدو اسك سيميين دبي تنا و بربره شركه ان كلا سرين لا يني ما صوتو واه جيري كرما ولذلك هو نبي عليه الصلاه والسلام وحت المامي صدح قفداتنا ما لعد لا تشوكتان امير ياش هذا سفر كشرتان امير سميست بها بنادم كهدو ود النول يا هيبه وين شرتا عيد وحدارين يساعد وحمام ولا يساوين شرتا سناني ما شرتو لقى هذا لما يا بنادم نمد ما كسبنا ها ادقي مدحوين بنادم نمد ما كسبنتين لكن سلطه لا يدراده او لو اغمد انه سلطته سي هيو guriga sultadiisa waxay gacanta ugu jirtaa ninka haday sultati maadana maamul haduu yimaadana maxaa ka waajiba taa maamul aan la daacin ma jiro dilayda shirkada nin baa maamul laakiin shaqaluhu ku yeeli maaya ma yeeshi shirkad soconaysa noqonaysa dim maamul yimaadana wa in taa'ati maada sida uu geed ba quraanku wuxuu tilmaamayaa rijaalku iyaga qiwaamatul bayt leh maamulka guriga iyaga leh دمر كنا مركا وحا كركودا سارن طاعين الى يمادا والنبي قال عليه الصلاه والسلام دان عيد ان فريين عيد سجوده قبدان اورن لها نكا او سجود معناه دي وحا ويان ان طاعه مطلقه وبالمعروف والتي ماضه اي يا نصارن هدي انها لوايو ان نكون دقم في عن غري كولا دقمه ودقم في عن innagu xaga lacagtu baynu ka naqaanaa ninka reerka biil fiican siiyay waxa fiican siiyay waxa inuu moodnaa inuu nin fariid yahay laakiin maadada waxa ka fiican dhaqanka kale waxa laaliye waxay diintu ina fartay waxa ugu horeeya cidana wada nooshiin haday naxariistay haday caafistahay haday waxa shariicadu ina fartay akhlaaqiyata meesha lagu mumaaraseeyo meesha lugu dhaqan galiya wa guriga marka waxa haboon qofka muslimka ahi inuu gurigiisa dhaqanka ku yeesho ixtiraam laba qof oo is ixtiraamaya inay noqdaan laba qof oo hadal fiican ku wada hadlaya inay noqdaan laba qof oo haday wax isu sheegayaan si maangal ah iyo waqti ay suurtagal tahay isu sheegaya inay ahaadaan laba qof oo kala dambeyn leh inay ahaadaan laba qof oo isqadarinaya inay ahaadaan waxa laaliye waxa uu quraanku inoo tilmaamay ma xadiiska nabiga kaleey salaatu wasalaam inoo tilmaamtay ee dhaqan ee akhlaaqiyata waxa la rabaa cid aynu la noolahay inaynu kula dhaqanno weeno go waa adagtay ma fududa laakiin waxay u baahan tahay in la mumaaraseeyo waxay u baahan tahay in isku daygeenu bato idan ka warramay maayno xuquuqda maadiga ah inay meher kugu leedahay Soomaalidu meherka deedeen bay isaga haystaa ayo ma bixiso iska un kulliba la siin maayo sheeg bay raadeen wadadka kuma heri laakiin waa xoolay xaq u leedahay waliba waa xuquuq ay leedahay marka in la siiyo inkastoo inaga urfigeenu noqday gabadhan hadii la siiyo xaqeeda maalay muddo inaan guriga waxba ka oolin oo in leleeyo wax ka sii tagaysa laakiin xuquuqda maaliga haday tahay sadaqa ya haday tahay nafaqadi bilki ya haday tahay sakanki ya meeshi la degayay wa xuquuq maaliyo qofka lagu leeyay ya haday tahay qismadi adiga jiraan zawjadku wixii inta ka soo haray maadada ka yimaada wa macruufka wa akhlaaq ya dhaqan islaamiga in la yeesho arrajeena ya waqtigi mala salaad dawa gaarisa en sheekh Cali baa rabab kan mala khabiir ku ah marka inta ka hadhay sigaar u deynayo assalaamu alaykum